بسم الله الرحمن الرحيم عاو حي فرحد وين بينوتا هاي هدان هاي شعب كصوماليا دي كودقان قبل كمينيسوتا وحن سوهي نقول تاريخيا قوشا سواه كرسي آن حد كهور صومالي دو آن اوترتامين ايو اوترتامي عمر فاتح قوشا سواح نو سوهي تدامان شعب كصوماليا وحن لان هاي دامانتين aan hambalyo intii ka soo shaqeysay campaign-kan ama aan shirkan waxaanu kala aad u mahadinaynaa dhamaan dadkan daawan doona waxaanu u baahanahay taageerada shacabka Soomaaliyeed hadda inayna taageeraan dhamaan ku dhaqan gobolkan waxa weeyaan Umar waa young generation-ka waddankan ku dhashay wuxuuna in tusayaa in dadka uu yahay dadka ku dhashay magaaladan inuu yahay iyo dhalinyarada ku dhashay magaaladan wadankan inuu yahay hormuud ama road model waxa ay ugu yeeran afka qalaad marka waxaan idin leenahay waa guul taariikhi ah caawa aad baan u wada faraxsanahay hadaanu nahay dhamaan shacabka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin caawa xaraba inaa u mahadceliyo dadkii dhan oo noo soo baxeen oo noo codeeyeen aadi aadnu xaraba inaa ugu mahadceliyo dhalinyaradii naga soo qayb gashay oo na caawisa campaign-kaneto maanta waxay muujiyeen inay dhalinyaradu wax qaban karto inay cod leedahay inay iswada garab istaagi karno marka also waxaan rabaa inaa u mahadceliyo dadkii dhan oo noo codeeyay saqiir iyo kabiir aad u mahadsantihiin hoosha hadda waaye hadda bilaabatay marka insha Allah inaan la dhameystirtiina rabnaa assalaamu calaykum aadi aad baad u mahadsantihiin thank you all for your support. Awa, we won the DFL endorsement for District 62, State Senate. I could not have done this without all of you. The team, Arwa, Iyo, Fahad were both part of this team managing the campaign. We worked hard from December. I want to say thank you to all the delegates that came out, those Somali delegates especially, that supported our campaign. They gave us that force, that push that we needed. And we succeeded tonight, alhamdulillah. We received 72% of the endorsement of the delegate votes. And inshallah, we'll continue to August primary. But tonight's a historic night. We succeeded. We got the Democratic endorsement. And I want to say thank you all for helping out, inshallah. Jazakallah. This is the first step. We got the DFL endorsement. The fight has not finished yet. We will continue until August. I need your support. I need all of you. I need all of you to volunteer. I need your donations. I need you to donate to the campaign. The fight has not stopped yet. So I need all of you, inshallah. This summer, we need to fight. We need to win this, inshallah, in August. And when we do so, then we can rest. But until then, I need all of you. I need all of you to come out. I need all of you, especially in District 62, from Lindell Avenue to Cedar Avenue, 18th Street up until 50th. I need all of you to come out. It's a big district. There's about 5,000 or so Somali votes. I need every single one of you to come out. I need your support. Jazakallah. aan sheekadu hadda koow iyo laba ma joogto waxa loo baahan yahay dhammaan codkiina inaad soo baxdaan siduu Cumar walaalkay ku sheegay af Ingiriisiga waxa ay ka soo bilaabantaan marka laga soo bilaabo xaafadan 62A uu u tartamayo inuu senator hadda ka hor heerkan oo kale ciid ka gaadhay ma jirto guushan marka waxay ka bilaabantaa Lindell ilaa iyo Cedar waxayna ku eegtahay 50-ga ilaa iyo Franklin soo dhammaantiina soo baxdaan oo u codaysaan weeye Cumar anigu waxaan ahay campaign manager-kiina oo Cumar Cumar campaign manager-kiisa so anytime u baahataan inay idin wax su'aal qabtaan way la soo xiriiri kartaan dhammaan waxaa ku duugan 5,000 oo cod 5,000 oo cod ee Soomaaliyeed waxa loo baahan yahay inay soo baxaan oo u codeeyaan sheekaduna koow iyo laba ma joogto hadda campaign-ka inaynu dhiig cusub ku shubno weeyaan aynu sii laba laabno infortigeena dadaalkeena weeyaan